cuninooda dhaminina xitaa cooskii waad timid adoor cooska cuninooda dhamiyey ayaad hore ka soo carartay maxaa ku helay maxaad u soo carartay markaas ayuu wuxuu ku yidhi dameerkii dawacoy orod naarta gal cooskaagana uma baahni adiga cun coos uma baahni inaad imishintaa rabtay inaad idishaa rabtay orod sirtaada olba hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu aniga oo walaalkiina bashka bashiir oo idinaha lagu soo dhawaado youtube channelkiiga kolley saad iga barateen mar walba waxaa idiin soo bandhigaa videoyaal wax kuola bulshadana faa'iido u leh marka maanta horta waxaan ahayaa sheeko kale sheekadaas oo magaceedu yahay dameerkii doqonka ahaa stupid donkey marka dameerkii doqonka ahaa horta sheekada mar walba sheekada titlekeeda markaad eegto ha u maleen yacni inay ku socoto dameer keliya sheekada waxyaabo badan ay ka turjumaysaa marka isku day inaad dhamaysato sidoo kale hadday aad ku cusub tahay youtube channelkeyga subscribe saar sidoo kale gambaleelka furo si aad ugu noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawado marka aan soo upload gareeyo ama aan soo dhigo videos midda kale haddii aan hore usii galo sheekada ama ku bilaabo horta waa sheekada magaceeda ama titleka sheekada waxaa weeye stupid donkey waa dameerkii doqonka ahaa nacaska ahaa hadda ka hore waxaa jiray libaax ku nool kenta wuxuuna ugaarsan jiray wax walba xayawaanka sidaa taqaana libaaxa wax walba wuu ugaarsadaa libaaxana sidoo kale waxaa ka daba qaraaban jiray marku wuxuu ugaarsado kadib la cuni jiray dawaco dawaco ayaa la jirtay mar walba wuxuu cuno la qaybsan jirtay kadib maalin waxaa dhacday libaaxii inuu keento uu arko asoo gaajaysan inuu maroodo u arko maroodigii iyo libaaxii waxaa dhex maray dagaal aada u weyn wuxuu doonay inuu maroodiga ugaarsado laakiin maroodi weyninkiisaaratay libaaxii dagaalkii dhexmaray waxay sababtay libaaxii inuu halkaasi dhaawac ku gaaro uu lugta ka jabo maroodigiina uu siduu meesha kaga tago uu kaga baxsado keentii libaaxiina uu sidii ku dhaawacmo kadib maalmo markuu libaaxii sidii u dhaawacnaa kadib waxaa dhacday inuu aada u gaajoodo maadaama uu muddo ilaa iyo saddex afar beri uusan ugaar aadin waxna uu cunin kadib wuxuu u yeeray dawaco dawacoy ani waad aragtaa marka inaan daraad dagaalkan galay maroodiga aan isdagaalay kadib waxay soo gaaray dhaawac lugtaana ka jabay xitaa hadda socodka ay dhibaayo waxna ma ugaarsan karo saddex beri u dambaysayna waxma cunine marka waxaad samaysaayo bal halkeen ama waxaad intaad baxdo waxaad ugaarsado intii igu keen kadib anana ugaarayaad iisoo kaxee iisoo dhibay xagaliikeen kadib dawacadii waa yahay laakiin waxay ku tiri markaan wixii aan keeno ugow waa isla cunayna keligaa ma cunaysid waa yahay ayuu yidhi libaaxii markii dabacadii way soo baxday si ay usoo raadiso waxay intay sirsirto ay ugeyso libaaxa si uu ugu u dilo ay iskula cunaan kadib waxaa dhacday say usoo socotay tuuladii ayay timid tuuladii afkeeda waxay aragtay libaax yacni waxay aragtay dameer guri hortiisa taagan keligiisa cidna la joogin reerkii lahaana ay ka maqan yihiin haye markaas dabacadu waxay ku tiri haye adeer dameerow ii waran sirteedubayga waxay ka bilowdayba in adeer dameerow ii waran bay ku bilowday kadib waxay tiri maasha allah waan fiicanahay den waxaa isla hadlaya dabacadii iyo dameerkii den waxay ku tiri niyow maxaa dhacay maalmahan waacaad tooday wax ma cuntid miya yacni ninka aad la joogtid oo wax aad gurigaan iska leh awnarka micnaha yacni ninka dameerka adiga ninka adiga kuleh waxba kuma siimiya coos iyo raashiin kuma siimiya waad caatuntay dameerka intuu soo badayo wuxuu ku yihi ha ninkaa waxba ima siiyo rar aada u badan uu isaaraa marka saasaa jirto waana waa qof fiican maahan ayuu ku yiri dameerkii ninkii asiga lahaa ayuu sidaa ku tilmaamay kadib waxaa dhacday dawacadii waa umaleeyey dan maxaad isku dhibaysaa hadda cid kula joogta ma lahan ka waran haddaan ku kaxeeyo aan keenta ku geeyo waxaa yaalo coos aada u badan cid kaa celinaysana ma jirta adigii kaskaa ugu soo dhargaysaa waadna soo laabanaysaa ka waran see waragtaa
markaas dabeerkii wuu farxay marka wuxuu ku yidhi hayu waa yahay na mari siday isku soo raaceen daawacadii iyo dameerkii markay waxay ag keentay duurkii ayay keentay waxay ag keentay soo hor istaajisay libaaxii markii libaaxii soo hor istaajisay libaaxii markuu arkay isla markii buu ku booday dameerkii libaaxii wuu dhaawacnaa laakiin libaaxii markay ugu soo dhaweysay libaaxii wuxuu sameeyey dameerka ayuu ku booday dhabarka ayuu intuu ka qabay siri dhabarkii uu cidiyihii kaga jaray then dameerkii intuu naxow booday uu ka cararay meeshii iskaga cararay meeshii odhan keenta sidoo kaga soo cararay dameerkii wuu soo baxsaday dabacadee waxay ku tiri niwad maxaa kuu dhacay ninkii sida dhibka ah kusoo sisira ku keenay si fudud kaaga baxsaday marka niyo adiga waa dhaawacan tahay waxna ma ugaarsan kartide marka niyo waxna daalin libaaxa intuu arooday uu ku yiri weli mawa miis wuxuu ku yiri weli aniga mawa miisgaraynin waxaan minaa ugaartayda ah weligay maba iga miisgaraynin mana maba iga lumeen marka xoogoo ninku iga baxsado balbal mar labaad isku day inaad soo qabato aad keento kadib dabacadii waxay ku tiri mar labaad baan soo qabanayaa waan u tegayaa dameerkii markaan haddaad aragto si fiican u qow si fiican u dil si aan u cunno labadeena waan gaajisanahay kadib dabacadii intay soo baxday ayaa waxay ku soo laabatay dameerkii haddana meesha taagan markaas markay hor timaad dameerkii waxay ku tiri warniyo maxaad u soo carartay adiniyo halad ka soo carartay maxaa ku dhacay dee meesha xitaa cooskii adoon cunin oo dhadhaminin xitaa cooskii waad timid adoon cooska cunin oo dhadhamin ayaad hore kasoo carartay maxaa ku helay maxaad u soo carartay markaas ayuu wuxuu ku yidhi dameerkii dawacoy orod naarta gal cooskaagana uma baahni adiga cun coos uma baahni inaad imishintaa rabtay inaad igdishaa rabtay orod sirtaada walba horan ogaa ayuu ku yidhi dameerkii marka dawacad waxay ku tiri saas ma ahan adiga libaaxa wuxuu rabay inuu habku sii inuu ku marxabeeyo ayuu doonayay marka adigana waaba si kale u qaadatay waaba soo carartay markaasuu dameerka wuxuu ku yiri ma aniga uu doonaya inuu hab isiiyo libaaxa haa xitaa wuxuu ku tiri libaaxa aduu kaaga helay kadib marka xitaa hadda wuxuu yidhi or u sheeg dameerka haddii uu xataa maanta mar labaad uusan soo laaban dameerka xitaa wax ma cunaayo waana ka helay meeshan abalarag dabaco waxay u sheekeynaysa dameerka inuu libaaxa uu jeclaaday uu ka helay yacni libaaxa waxay ku tilmaamaysaaba inuu ka helayba dameerka marka libaaxa adoo haddaan dameerka ii keeni waxba ma cunaayo yidhi marke marka waa kaasaas dameer aqli ma lahayn awalba intuu farxa ayuu yihi masaas ahaa khalaas haye waayna mari marka haddana mar labaadka aqli xumadiisa sidii ayuu kusoo raacay dawacadii markuu ag keenay ayuu libaax markuu saa u ag keenay markaas intuu ku booday ayuu dhuuntuu qabtay si fiican ayuu dhulku riday dameerkiina meeshii ayuu ku dhintay intuu siina bixin ayuu wuxuu yidhi dawacoy waa ay qiyaantay qiyaanadaad awal la ogaa laakiin mar labaad ay qiyaantay waa yahay sidii dameerkii nafta kaga baxday meeshii ayuun ku dhintay kadib libaaxii wuu istaagay wuxuu sugayay intuu dameerka nafta intay ku jirta si fiican uu dhimanaya dabacadii markiiba cunis ayuu ku bilaawday dameerkii markay cunis ku bilaawday dameerkii libaaxa intuu soo baaday wuxuu ku yidhi war dabac anigiyo taagan anigiyo wixii dilayba ma cunin adigise u hor cuni kartaa teeda kalese waxaad ii sheegtaay libaaxa dameerka wadnihiisii indhihiisiisii inaa cunaan doonayaay markaas dawaca aqligeeda kuley caqli sirteeda lagama kabsanaa dawaca w xayawaanka waxaa la sheegaa inay tahay xayawaanaadka ugu aqli badan waxay ku tiri war libaaxow waxmogid baa intay ku qosashay tiri libaaxow dameerkan indhana ma lahan caqlina ma lahan marka waayo hadduu indho leeyahay intaan ku yiri libaaxa ku jeclaaday muusan soo raaceene sidiisii kuma soo laha hadduusan caqli leeyahay marbaad ku booday aad isku diray inaad dishay mar labaadna ima soo raaceene marka niyo cun bay ku tiri sidii libaaxii iyo dawacadii
ku cuneen dameerkii markay sheekadana intaa halkaas ayay ku dhammaatay. Midda kale, sheekada waxa aan ka fahmayno ama dulucda sheekada waxay tahay ha isku dayin qaladaad mar gashay mar waad qaldintay soo maa inaad mar labaad haddana isla qaladkii ood hore u samayso kale inaad samayso. Mafahamtay sheekada muhiimadda sheekada micnaha waxay ku socotaa mar baad qaldantay aad qalad samaysay ha isku dayan mar labaad isla qaladkii inaad samayso, waayo haddaad mar qalad samayso waxaa rabaa inaad mar labaad ku dhicin aad ka taxadirto, waayo qaladkan already waad sidaad hadda dameerka ku dhacday qaladkii hore waa lagu soo dhaawacay. Hadduu waxaa la ma asoo og inuu tii kasii fikiraan rabay oo qaladkii dambe uusan ku noqon, laakiin tii hore asigoo og ayuu mar labaad isla qaladkii hore mid lamid ayuu sameeyey sidii ayuu ku waayey naftiisa. Mar meenaha haddana sheekada moraalka istoriga waxaawaay sheekada dulucdeeda waxay tahay ha isku dayin qalad aad mar samaysay inaad ku laabato mar labaad. I hope inaad ka hesheen waa sheeko micno aada u weyn xambaarsan. Marka waxa ay idin leeyahay asxaabtaada kiyo sidoo kale la sii sheergaray si ay ugu faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love.